السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدن كلن تونا سنكون سوى دعوة برنامج كان لايف ترانس في أبدي نقص قادنا شيكوين كان ما حنت سوق يورو كجيران سوق كلا حن فيرن دنا قدر بدن يورو يو سوق السبورت كشيكوين كلا حيسا بدن فضلا دعوة دي أتى صاحب نقص عصب جنال كان سبسكرايب سار لايك إشاري كومنت كامرنا وحمر كوات بالله ونا دعوة يا شقي ما بدن كوه ده برشلونة دربه وحب بالله ون إيمين تفنن ذا عيران كلو مجا عبو من بس دبي قف كاستو دم عن سي اونلاين ها او باقود الشبكه د برشلونه اسكان لده waxaa lagu arag kara dab aan fanaan dad man bis dibay ku qoran tahay sidoo kale tala suuq geenay price dab aan qiimo kala duwan lagu iibanay tani waxaa loo fahmay marka ciyaaranka holandeeska ka waxda barshana ku biiray wuxuuna hor u gaaray 3 sano contract ah si bilaash ku iimaana laatan jada bajirkan wuxuuna ka soo tagay kooxda kubada cagta olympic lyon holandeeskan daawadaash qabada qandaraas ku jiray kooxda olympic lyon wuxuu ku egyahay sodonka bishan june ciyaaranka hor ugu ciyaar jiray kooxda manchester united sida haatan shabakad sport ee daabaceeso waa la hubaa inuu ku biiray toddobaadkan kooxda Barcelona waliba waxa loo badinayaa maalinta Isniinta in si rasmi ah lagu dhawaaqo doono marba hadii website-ka kooxda Barcelona la soo galiyo fanaanad magaca Dubai ku qoran yahay kadibna online ahaan loo iibsan karo dhinaca kale Dubai da wadaash qabada xisla hadlay maalinka lagu magacaabo kuma wuxuu u ballan qaaday kooxda Barcelona inuu ku biiray saadarta xidigan teedonaasan gabi ahaan wuxuu meesha ka saaray sheekooyin ku aadan inuu ku biiray kooxda Juventus oo mushahar fara badan u soo bandhigtay marka sheekadu isku dhamaatay Barcelona waxay bilaabeen iibinta fanaanada Dubai lagu qoray taasoo loo fahmay ciyaarankan dabcan lagu heysan sidoo kale tan dabcan maalinta Isniin taas rasmi u soo bandhigi doona dhinaca kale daawadaash qamada Brazilianka way arga Marshall wuxuu ku soo jeeday English Premier League waxaana haatan isku heystaan kooxaha Leeds United Everton oo midkood uu ku biiri doono legendigan Brazilianka Real Madrid ku weyn waxa kooxda ka diray macalin Carlo Ancelotti naadiga dib ugu soo laabtay wuxuuna sheegay Marshall inuusan u baahnayn inkastoo ciyaarankan uu jecelan lahaa inuu sii joogo kooxda Madrid qandaraaskiisa uu dhameystay kaasoo ku eg June 2022 haddana joogis uma taalo 33 jirka marba hadii dib caamaan Ancelotti uu ka tashay ninkan wuxuu ku soo biiray kooxda Madrid sanadkii 2007 sidoo kale daawadaash qamad wuxuu kula guuleystay koob kala duwan oo dabcan ku dhawaad gaarayaan 22 koob iyo ka badan waxaa lagu xasuusnaa 5 jeer uu la qaaday La Liga Spain 4 jeer uu la qaaday UEFA Champions League 4 jeer uu la qaaday FIFA Club World Cup iyo tartamada kale ee ciyaarankan sidoo kale xulka Brazil uu ciyaaray 18 kulan wuxuu diyaar u yahay cusub oo aan u bilaabay haatan qaar ka mid ah kooxaha Premier League soo dalbadeen kadib markuu iska diray dhankaasi Turkiga inuu aado oo kooxda Fenerbahce u soo bandhigtay dalab heer sare ah Marshall la xilciyareedkii dhawaan soo ilaaday 19 kulan Liga Spain ciyaaray waxa muuqatay markaa meesha aad aad ugu leeyahay marba hadii 19 kulan La Liga Spain la ciyaarsiiyo soo kalna daawadaash qabada ciyaarankan wuxuu dhaliyay 4 gool macna 3 marro ka tashay wuxuu dabcan keenay sida Mendy haddana dabcan macna kooxda ku cusub Madrid waa Carlito Ancelotti wuxuu sheegay inuu san u baahneen Brazilian-kan markaa waxa leeyahay dabcan Everton ee Leeds United isku heystaan Real Madrid waxay diyaar u yihiin ciyaarankan qiimo jaban oo 10 milyan oo euro ka hoose inay ku fasaxaan Marshall maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda mushaarka faraha badan ka qaata kooxdan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester City waxaa la sheegay loolankii ugu jiray qaadashada ciyaarankan garabka bidix ee ka ciyaara daafaca ee Portuguese-ka mustaqbalka fiican leh Nuno Mendes xal calaad ka dhawaa ka caawiyay kooxda Lisbon ku guuleysay horyaalka Portugal markan waxaa la sheegay City loolanka lagu jiray wiilkan waxaa kaga hormaraysa kooxda Real Madrid sababta Madrid haday iska fasaxayaan Marshall Mendy daawac u yahay sidoo kale aan loogan xal calaadkan ugu soo fool laqaabku dabcan ku soo laaban doono hadda waxaa la sheegay 18 jirka lagu magacaabo Mendes ayaa wada xajood la bilaabay Real Madrid wiilkan waxaa durtaa 60 milyan oo bond sida haatan shabakada joog daabaceysa gudaha Portugal ka soo baxdo ciyaarankan tayd wanaagsan daawadaash qamad wuxuu ka mid yahay dhalinyarada haatan Yurub baad goob lagu hayo sidoo kale dabcan kooxda ku daacadda Manchester City kaliya ma dooneyso Chelsea iyo Manchester United Paris Saint-Germain daba gal gaar ku hayaan laakiin waxaa la sheegay dabcan Nuno Mendes wakiilkiisa gaarka wuxuu haatan wada xajood la furay kooxda Real Madrid ciyaarankan haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda xulka Portugal iyo Yurub u matalayaan saadarta waxa la markaa City ciyaarankan baad goob ku jira ninka lagu magacaabo Nuno Mendes waxaa ka dul qaadi rabtay kooxda Real Madrid oo dabcan wiilkan ku dhaw qaadashadiisa soo kalna daawadaash qamada waxay u badantay Madrid inay bixin doonaan lacagaha 60 milyan oo pound kooxda Lisbon dul dhigan wiilkan mustaqbalka fiican leh maadaama da'da dhankiisa soo jirto sidoo kale sanado badan dabcan kooxda Madrid ku dagaal gali karaan waxa kale sheekooyinka officialka rasmiga soo qaadan karno waxa qayb ka ninkii David Moyes ah kadib markii contract cusub uu saxay wuxuu dabcan sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aanka qaatay ku sii joogi doona kooxda West Ham United Moyes wuxuu saxay 3 sano contract cusub sidoo kale tan meesha wuxuu ka saaray sheekooyin ku aadanay inuu qabanayo kooxda kubadda cagta Everton ama naadiga hore u leelin jiray ninkan wuxuu imaaday London ama bariga London December 2019 ilaa iminkan wuxuu ka dhigay kooxda West Ham United naadi awood badan weli waxa xilciyareedkii dhawaan soo ilaaday West Ham United wuxuu ku dhameysteen kaalinta lixaad bandhigooda ugu fiicnaa in muddo ay ka sameeyeen EPL sidoo kale tan xilciyareedkan ugu soo foolahay ciyaarna tartanka loo yaqaano UEFA Europa League marka David Moyes shaqo fiican ka qabtay kooxdan saadarta waxaa lagu abaalmariyay 3 sano contract ah asigana uu aqbalay contract jirkan haatan wuxuu sheegay dabcan project-kii ka socda West Ham United si adkeyn doono xilciyareedka dambana u tartami doonaan sidee top 4 ku dhameysan lahayn daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale sportiska arrimaha transfer ka soo qaadan karno waxaa qayb ka ninkii Gino Wijnaldum ahay
ugu dambeyntii warbaahintu la hadlay aamusnaantu ka baxay wuxuuna ka hadlay sababta ku doortay kooxda Paris Saint-Germain oo dabcan isaga dhaafay naadiga Barcelona waxa la ogaa Hollandeeskan Barcelona heshiisna la gaaray laakiin ugu dambeyntii uu kaga baxay wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain 3 sano contract uu la gaaray rasmi ah sanad kasta wuxuu ka qaadan doonaa 10 milyan oo euro Gini Wijnaldum oo haatan dabcan kaptanka xulka Holland waxa wax laga weydiiyay mustaqbalkiisa ciyaar mar uu la hadlay shabakada caanka ah Telegraph ee gudaha Dutch ka soo baxdo wuxuu yiraahday daawadayaashka ma badan waa run 4 toddobaad ugu dambeeyay waxaan wada xajood kula jiray kooxda Barcelona sidoo kale waxaan aaminay inaan noqon doono ciyaaryahan ka tirsan Barcelona laakiin wuxuu dhahay heshiis ma aanan wada gaarin saadartay wuxuu yiraahday Barcelona waxay ahayd kooxda kaliya marka koowaad wada xajood ila furtay kadib waxay la soo xiriirtay kooxda Paris Saint-Germain Paris waxaan ku doortay laba arin wax walba inay si degdeg u dhameeyaan sidoo kale tan project ee kooxdan aad iyadan u qancay sababtu wuxuu dhahay mas'uuliyiinta macallimiinta kooxda way ila hadleen waxayna ii muujiyeen wax adag ku heshiin kan laakiin wuxuu leeyahay Barcelona arrimaha dib u dhac ku sameeyeen waxayna damacsanayaan koobka Euro kadib inaan ku biiro anigana wuxuu dhahay waxaan rabaa mustaqbalkayga ciyaarada inaan xaliyo ka hor intuusan bilaabo tartanka Eurada marka wuxuu dhahay Paris Saint-Germain waxay la imaadeen tilaabo degdeg inay qaadi karaan iyo sidoo kale dabcan project ee kooxda isoo bandhigeen oo aan 100% ku qancay doorkan ku yeelan doono ugu dambeyntii Gini Wijnaldum wuxuu yiraahday Barcelona iyo Paris Saint-Germain labadaba waa kooxo waaweyn waxayna ii tahay ka dhawaajiyay hadii aan ku biiro kooxda Paris Saint-Germain inaan dabcan kooxdan guulo la gaari karo haatan wuxuu leeyahay marka mustaqbalkayga ciyaarada waa xaliye tartanka Eurada wuxuu leeyahay deganaan ku ciyaar doonaa markaan Euro dhameystana kadib wuxuu leeyahay Hollandeeskan kooxda Paris Saint-Germain ayaan wax cusub la bilaaban doonaa dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka suuqa Yurub aan soo qaadan karno waxaa qayb ka naadiga Inter Milan markaan waxay rabaan gacanta inay ku soo dhigaan ciyaaryahanka Lazio ka tirsan lagu magacaabo Stefan Radu waxaana dalbaday macan Simone Inzaghi maadaama Inter Milan iska fasaxay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Kolarov oo qandaraaskiisa ku ogyahay dhamaadka bishan sida haatan shabakada Kalshi Mercato ee daawaca Simone Inzaghi wuxuu dalbaday gacanta inuu ku soo dhigo Stefan Radu oo asigana qandaraaska Lazio uu kula jiray gabagaba yahay soo kalena ciyaaryahankan wuxuu diidanayaa contract cusub inuu saxo marka Inter Milan meel cidlay ka helaysa Stefan Radu waxayna u badantay Radu iyo macallinkiisa hore Simone Inzaghi inay ku midoobi doonaan garoonka loo yaqaan San Siro dhinaca kale qodobada kale sportska aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Barcelona waxay dabcan xujeenayaan kooxda Inter Milan waxay dhahayaan hadii aad doonaysid Emerson waa inaad dabcan dib u furtiin baggii aad xirteen ama beejka aad xirteen oo ku aadanay qaabkii Lautaro Martinez nooga iibin lahaydan sida haatan shabakad sport ay daabaceyso Barcelona waxa la leeyahay markaan haatan Inter Milan way gaadi rabaan oo waxay dhahayaan hadda Emerson u baahantiin waxaan diyaar u nahay Emerson aan ku wareejino laakiin lacag aan ku kabno si dabcan isaga soo wareejisin Lautaro Martinez waxa la ogyahay xagaagii hore Barcelona Inter Milan inay isku fahmaan qaabkii ciyaaranka Argentinaska uu ku aaday dhankaasi dabcan garoon Camp Nou maadaama Inter Milan ay diideen lacagaha 112 milyan oo euro ciyaarankan durtaalo inay hoos u dhigaan marka haatan Barcelona waxay leeyin Inter Milan hadda u baahantay ciyaarankan garabka midka ciyaar Emerson waxaa qasab inaan ka wada hadalno boggii la xiray oo ku aadan in Lautaro Martinez ka wada hadli karno farsamo ahaan inaan naga iibisiin marka Inter Milan waa la xujeenayaa sida haatan shabakad sport daabaceyso ayagaan laga rabaa dabcan go'aan kugu dambeeyay hadii Emerson iska dhaafayaan iyo hadii dabcan heshiiskan qayb uu ka noqonayo ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Leicester waxaa la sheegay dabcan Slema Filana ee dabcan kooxaha Liverpool iyo Chelsea kaga guuleysa rabtaa weeraryahanka awoodda badan ee lagu magacaabo Patson Daka oo weerarka ka ciyaara kooxda Red Bull Salzburg ee dhankaasi dabcan ka dhisan ciyaaryahankan tayadanaas wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican haatan waxaa doortay gacanta inuu ku soo dhigo Brendan Rodgers wuxuuna u arkaa Daka bedelna uu noqon karo mustaqbalka dhow Jamie Vardy oo ciyaaraha ka fariisan rabo Daka waxaa lagu qiimeeyay ama lagu heli karaa 17 milyan oo pound sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ciyaaryahankan wuxuu ciyaaray 36 kulan wuxuu shabaq gaarsiiyay 29 gool wuxuu ku soo baxay weeraryahan awood badan waa la ilaatin jirtay wanaagsan bilooyinka ugu dambeeyay waxaa daba gal gaaray ku hayay kooxaha Chelsea iyo Liverpool laakiin haatan waxaa leeyahay sida daabaceysa shabakada caanka ee The Mirror kooxda kubadda cagta Leicester ay qaadatay tallaabo degdeg ah sida weeraryahankan gacanta ugu soo dhigi lahayn waxayna u badan tahay leey dabcan Patson Daka inuu dooran doono ku biiritaan kooxda Leicester muhiimaddu waxay u tahay ciyaarankan awoodda badan inuu English Premier League ka soo muuqdo xilli ciyaareedkan ugu soo foolay daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka Euro 2020 hadii aan firin hal ilaa waxaa qayb ka dabcan xulalka Wales iyo Switzerland waxa ku ag dhaceen kulankooda dabcan ka tirsan group A wuxuu ku soo ilaad barbardhac hal iyo hal xul kubadda cagta Switzerland hoggaanka waxa u dhiibay kulankan ciyaaranka ku weerarka ciyaar Embolo kubadu caawinta la shardan Shakiri laakiin ugu dambeyntii Wales kulankan waxa ku soo celiyay ciyaaranka lagu magacaabo Mori kulankan waxa ku soo ilaalay barbardhac hal iyo hal labadan xul waxay ka dhigantay barbardhac ee galan haatan kaalinta labaad ee groups ku heysta maadaama Talyaaniga kulankoodu ka waa 3 gool ee kaga badiyeen xul kubada cagta dabcan Turkiga ciyaaraha xiga markii la fiirsho Talyaaniga arbacada waxa la ciyaar doonaa Switzerland isla maalintaas dabcan xulka Wales ayagana waxa la ciyaar doonaa Turkiga tababara xulka Wales ku meel gaarka haatan hayo Robert Page wuxuu ka dhawaajin ku farxay barbardhac ee galan maadaama xulkiisa Qatar
u fulan kulanka in laga badiyo sidoo kale kulanka markii la fiiday man of the match-ka garoonka waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabay Embolo oo weerarka ciyaar Switzerland ka tirsan kaasoo shabaqa gaar ah sidoo kale tan bandhigga sare sameeyay ayaa loo doortay geesi garoonka marka geesi garoonka si official waxaa lagu doortay Embolo kulankii hore waxaan ogeyn furitaanka in geesi garoonka man of the match-ka uu weerar rasmi u siiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Leonardo Spinazzola oo ka tirsan dabcan xulka Azzurri soo kala tan kooxda Roma garabka bidix daafaca kaga ciyaaro ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkan intaana soo gabagabeeyay waxa soo dhacay dabcan ka warqabtiin xaaladda Christian Eriksen dhibaatadii ku dhacday ciyaaranka Daanishka oo dabcan gudaha garoonka ku dhacay soo kala tan mir daboolmay kulankii dabcan dhaxmaray Denmark iyo Finland qaybta hore ciyaarta gabagabo ku dhaw waxay keentay dhacdadan gabi ahaanba kulankan jawaab inay baajiyaan Christian Eriksen daawadaash qabada oo mir dabool aan si degdeg u soo gurmadeen qolyaha caafimaadka oo ku dadaalay xaaladdi soo kala tan ka saaray xaaladdi qatarteedu ku jiray kadib markii ciyaarankan dabcan boosh loo sameeyay in badan laga riixay wadnaha iyo soo kala xabadka ugu dambeyntii Christian Eriksen mir ayuu yeeshay waxaa laga qaaday gudaha garoonka isagoo xaalad khatar ku jiro UEFA kulankan way baajiyeen ugu dambeyntii akhbaarta wanaagsan soo yartay waxay tahay Christian Eriksen in dabcan shaaca laga qaaday inuu mir qabo sidoo kale dabcan la geeyay isbitaal ku yaala isla gudaha Denmark haatan daawadayaasha qiimaha badan wakiilkiisa lagu magacaabay Martin Schulte wuxuu sheegay in Christian Eriksen uu neefsan karo sidoo kale uu hadli karo arrinkan wuxuu ka soo xigtay ama dabcan wada hadlay Christian Eriksen aabihiisa adeerta waxay ka dhigantay Christian Eriksen hadda wuxuu ku soo laabtay daawadayaasha qiimaha badan xaalad caadi ku soo laabtay oo dhibaatadii uu ka baxay sida officialka shaaca laga qaaday laakiin markii koowaad adduunyada waxay ku noqotay naxdin sawiradii la soo bandhigay Christian Eriksen qoyskiisa dabcan gaar ahaan xaaskiisa gudaha garoonka soo gasho ilmeeniso taageerayaasha labada dhinac markii la fiiriyay ciyaartooda labada dhinac dhamaantood waxay galeen xaalad dabcan qalqal iyo cabsi maadaama ciyaarankan hal mar oo gudaha garoonka ku dhacay mirkan uu ka tagay si kastaba ha ahaato qoliyaha caafimaadka way dadaalayeen kan waxa la dhigi karaa tiisa ma aysan gelin oo dabcan wali waqtigiisa haarsaatan wuxuu ku jiraa isbitaal oo xaalad baxnaana ayuu ku jiraa marba hadii la xaqiijiyo in dabcan uu soo kabtay sidoo kale tan uu hadli karo daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraadku badda cagtu haatan waxa qaatay Christian Eriksen iyo dhibaatooyin soo gaartay dhammaan social media markii la fiirsho kooxaha kala duwan ciyaartooda shakhsiyaadka caanka kulligood waxay garab istaageen Christian Eriksen oo u duceynayaan soo kale ilaa waxaan ku rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah maadaama ciyaarankan dabcan xaalad khatar u galay sidoo kale tan ciwaanada Euro asiga qaatay sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan jawaab waxay si rasmi ah shaaca kaga qaadan in kulankan dabcan la amba qaadayo oo dabcan ciyaartaba haatan way socotaa saadartay marka ciyaartooda Daanishka iyo soo kale markii la fiirshay Finland gudaha garoonka ku soo laabteen kulankan waa la amba qaaday Eriksen isbitaal uu ku jiraa xaaladii qatarta ah uu ka baxay gudahaana barnaamijkan kulli waa live transfer update taas ku soo ilaalina waxa la wixii ka soo kordhay xaalad Christian Eriksen waa in la wadaag doonaa du'a Alle idmo waana ku maasantiin daawashadiina salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.